مانتا ومالين جمعاء بشوافر وجنوري سنة كنا والله بدو كنا يصدها طبعا وحانا جونا مقالة دا أوتوا كندا راديا عدك جبوتي يا شبكة دا كلن وحاو مرتيا مدن حسين جامع عبد الرحمن عندولة ووكيل كا قربجوغا يانا معارضنا حسين ورد هاد بدو ما صنطة سودو ود ما سنتين حسين وانت هردع عنو بيرين سعطان كا قريتان كا مدن الدائر أحمد فارح وحان هرتا سنة عصوب مفهود اللقاء اللي هم بليو محاضر انك الشيء قلعي هرتا محا اللي هاي سنة قورو وناك سنة سنة كا لما كون يسد حياتوانك وحان يدير لجيني هذا الوينها ريتي بوتي سنة برواقع سنة تبدل لبا إيمادو سنة دموقراضي نبال وغنو ولادو سنة أمد ريتي بوتي إمان تفرحات كو غلو مولادو سيدوك تيبا دورشا صوصوطة بارلمان دورشا بارلمان بصوصوطة إن سنة كان labada kun iyo saddex iyo toban doorashadana loo geeyay ma u maleeyneysaa inuu isbeddel dabi yimaado maadaama ay doorashada soo socoto wallahi anigu horta waxaan oran lahaa hadii doorashadu imanayso waxa loo baahan yahay in la isku tago in gacmaha la soo qabsado meel qura laga soo wareejiyo hadii la doonayo ninkan laga badiyo hadii kale wallahi way adag tahay sida kale waxaan rajaynaynaa in ummada reer Jibuuti ay fahanto maanta in iyaguna codkooda ku riidan meesha wanaagsan si ninkan meesha looga qaadi karo marhaba mudane xuseen sidoo kaleba gudoomiyaha xisbiga MRD mudane daayir axmed faarax yaa wadankii ku noqon doona 10 sano oo ka maqnaa sidoo warkaysa wallahi taankaasi ku noqonayo wadankiisii hooyo daayir axmed faarax waxaan weeyey maanta horta ummadii way u baahan tahay annaga intaan u tagin amba u decision ka qaadan amba aan u qaadan qaraarka uu soo maray oo tababaran isaragnay walaalkay daahir axmed faarax horta waxaan leenahay ilaahay nabad gelyaha ku geeyo wadankii isaga iyo dadkiisina ilaahay ay istuso annagu waxaan aaminsanahay isaga iyo ummada kale ee dibadda ka halgamaysa in wadanka loo dhaadaco waa xaq weeye maanta in isbeddel keeni karana waan aaminsanahay dibadda kuwa joogaana waanu daba joognaa waxaanu leenahay walaal daahir axmed faarax ilaahay meel wanaagsan iyo waddankaagii ha kugu celiyo ilaahayna kaala kula sii wax farxada ood ku farxad waa tobasanado dabadeed mudane xuseen uu daahir axmed faarax wadanka ku noqonayo shalay maxay u dhicaydoo maanta maxaa keenay galitaanka waxaa keentay in ummaddii ay bislaatay waxaa keentay in waqtigii gaaray taliskan meesha haystaa inuu gabagabaysi yahay ma ogtihiin in adduunkaba talis kastaba waqti leeyahay waqtigii taliskan ismaaciil cumar waqtigiisi uu dhammaaday maanta waa waqtigii wax la bedeli lahaa marka waxa weeye waqtigii unbaa timid hawaa socota hawadii isbedelka unbaa socota hawadaas ma la socda daahirna isbedelkii baa soo dhow waxaas uu gelayaana haddaba adoo wakiilka qurbajooga halkan wadanka kanada dadka dibadda jooga reer Jibuuti sida uu arkayaan galitaanka mudane daahir axmed faarax wadankii wasuu ku noqonayo wallahi mar hore waan ku sheegay dibaddana waa laga halgamayaa daahirna waa la halgamayaa imankana waa la halgamayaa dugudaha jooga waan ku faraxsanahay waa tan sugeynayna inuu galo waayo dibad dibadii wax laga bedeli karaa way iska yartay shaqo waa laga qaban karaa laakiin gudaha ayaa u baahan maanta dadka iyagii balbala joogay waan ka go'onahay midka dad badan baan 20 sano dadku ugu arkin dadka Britoole la maamulaya ama dadka Britoole ku codeynaya way dadka balbala jooga ma dadka Canada jooga iyo dadka British jooga marka hadda dadkii hurtiga weydid sidee doon sa dadkii inay ku bartaan ama loo joogtid marka waa muhiim maanta in laga dhaadhac wadankii mudane xuseen galitaanka mudane daahir axmed faarax maanta inay makani kartaa inay fursad isbeddel ay timaado madama uu daahir axmed faarax galay Britoole wallahi horta waan rajaynaynaa in daahir axmed faarax jilisaankiisa uu galo in rajo weyn la leeyahay in isbeddel iman doono laakiin waxaa loo baahan yahay in gacmaha la soo qabsado daahir keligii waxa ma qaban karo ummaddu waa inay wax la qabato waa in la soo dhaweeyo waa in la soo garab joogsado waa in ummadda dibadda joogtay kuway gudaha joogaba daahir gacan siiso siduu wax u bedeli karo adoo magacaaga ku hadlaya mudane xuseen kuna hadlaya mucaaradka iyo qurbajooga ما تدار محد كورن لهيد شغبك رير جبوتية ولا لا محد كورن لهيد أنا خوك جبك بدي والله أرت داير وحن كورن لا ولا الكيو ده واحد قاعد تي عرين طلاق وين
إلهينا كوكو بدباديو إلهينا كوكو فضوديو وحانا دو قاتا هاديات قدها تشوكتيا دا ديبتي تشوكتبا أنكو قاسحان غير كندا ونكو قربي تشوكنا وانا مقرر شغيننا انتا سامكو أورمي دادك اللي تبوتينا وحان لأي ولا لأي المانتا داي رحمد فارح وكا سودا داعي لا شقيا وحنا اللقبتا ولا لأي إساقا يركا لنو ويسو سعودان وانا لغا إما ولا إما دوانا اللي تبوتينا ورئيسي حسير جامع عبد الرحمن دولي أطوى تبو